muqaalku waxa uu ku furmayaa inaan amaba sa gabar yar taas oo magaceeda la yiraahdo Mihsaayn iyadoo waliba ayeydeedii weydiinaysa halka aabaheed uu joogo maadaama maanta ay tahay dhalashadeeda markii ayeydeedii u jawaab weedo Mihsaayn ayaa wixii ruuxday jirka ayeydeed laakiinse waxa soo baxday in ayeydeedii ay wadna xanuun u dhimatay halka dhinaca kale waxaan aragnaa labo walaalo waana wiil iyo gabar waxayna ku xayirmeen tareen burburay kadib marka uu shil galay wiilkii waxuu isku dayay in jirka hooyadii uu ka qaado gabadha yar ee walaashii ah waxuuna bilaabay in walaashiisii ka yar uu ka ilaaliyo dabka sanado badan kadib dhacdadaasi Mihsaayn ayaan aragnaa iyadoo hadda waxay noqotay mid kortay waxayna noqotay wakiil ka shaqeeya tareenada Mihsaayn waxay halkaas kula kulantay nin goobta kala shaqeeya kaas oo lagu magacaabo Jaan isagu uu ka wareersan yahay waayo wali habeen uma uusan arkin iyana waxay u sharaxday in shaqada ay ka bedeshay saaxiibteed waxaan aragnaa in tareenku uu soo buuxsamay tareenkiina waxa uu bilaabayaa dhaqaaqa safarkiisa Mihsaayn ayaana bilowday in rakaabka ay ka iibiso cunto iyo biyo Krishboygi ayaa ku dhawaaqay in safarkan uu qaadanayo muddo 6 saacadood iyo 35 daqiiqo nasasho gaaban kadib Chain waxa uu Mihsaayn ku wargeliyay inay jirto xaflad loogu talagalay dhammaan Krishboyada Mihsaayn waxay sheegtay in maanta ay tahay dhalashadeeda Chain ma uu u ogolaa inuu fasaxo waxa uu na xusuusiyay shilkii tareen ee dhacay dhowr sano ka hor waxaana uu sheegay in shilkaas ay ka dambeeyeen dhammaan shaqaalaha waxaana ku dhintay dad gaaraya 250 qof Mihsaayn maadaama uu ka diiday ninkani fasaxa waa iskaga soo tagtay daqiiqada kadibna maamulihii ayaa xaflad dhiganaya maadaama ay maanta noqonayso howlgalka shaqadiisa inta keegu cunayay islaama filanaas Krishboygi ayaa kabaalka jiiday waana markuu wadada ku arkay inaan yar oo labis guduudan xiraan taasoo keentay in dhammaan rakaabkii tareenka saarna ay isku dhacaan markuu mid ka mid ah uu soo hubiyay waxa uu dib ugu soo noqday gudaha waxa uu u sheegay in cimiladu xun awoodeed uu wax xun arkay balse waxa uu sheegay inaysan bannaanka waxba joogeen safarkoodii ayay sii wateen kadib muuqaalku waxa uu wareegayaa dhalinyar saaran tareenka kuwaas oo muuqaalka duubiyay nin suud xiran kaasoo sheegay inuu waxyaalo yaab leh oo argagaxle tareenkani kula kulmay 3 sano ka hor kursigu ku aan duconayay ayuu farta ku fiiqay oo uu sheegay inay ruuxaan halkaasi joogto markaas dhalinyaradii meeshii ayay tageen waxba way ka arki waayeen Mihsaayn ayaa dhalinyaradii u timaaday waxayna kula talisay inay kala fogaadaan maadaama laga yaabo in naftoodii ay dhaawac u soo gaarto Mihsaayn waxay go'aansatay inay nasato waxayna soo ag fariisatay gabar yar oo keligeeda meel cidla ah fadhida ilmuhuna waxa uu sheegay inuu doonayo in hooyadiisi uu la soo kulmo markaas Mihsaayn ayaa cunto fudud siinaysa cunuga yar waxayna eegtay buug gacmeedka ay gabadhaasi qortay sawirka farshaxanka halkaas uu ku qoran waa gabar cunto u geeneysa dadka tareenka saaran waana shaqada ay qabato Mihsaayn balse cunugtii yareed ayaa u sheegtay qoftaasi waa aniga hooyaday markii eegtay rakaabku cunuga yar sawiray Mihsaayn waxay garatay in kuweyni ay yihiin qaar ka mid ah dadkii ku dhintay tareenkii hore sababtoo ah dhammaan dadka halkani saaran waxaa dhowr sano lagu baahinayay telefishinka Mihsaayn aad bay ula yaabtay maadaama aysan si buuxda u fahmi karin sida inantan yar ay u sawirtay maalin uu shilkaasi dhacayay gabadh yar ayaa si lama filaan ah buug gacmeedka oo qaaday oo ay bilowday in sawirkii ay mariso qalin midabka casaanka ah Mihsaayn waxay isku dayday inay joojiso laakiinse markaas gabadh yar ayaa Mihsaayn gacanta qalinka ka marisay Mihsaayn ayaa waxay aadaysa mashquusha si ay iskaga soo dhaqdo wasakhda kadib marka ay soo baxday waxay aragtay in alaabta hareeraheedii yaalla ay dhaqdhaqaaqayaan khaasatan waxay aragtay miiska ay cuntada ku waday oo keligii dhaqaaqaya dhankeedii ayuu u soo socday iyana cabsi darteedi waxay bilowday inay gudaha u soo gasho qaybta rakaabka ee tareenka isla waqtigaasi hareeraha markay fiirisay waxay aragtay cunugta yar sawiranta ay sawirtay in dadkaasi ay fadhiyaan isla tareenkani iyadoo aad u la yaaban cabsi darteedi wax madu ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacay taas ku kaliftay inay cabsi darteedi u qayliso markaasi Mihsaayn waxaa la yaabay dhammaan rakaabkii tareenka saarnaa waxaana soo baxday in gabadhaasi ay ku soo duurtay buruko u saarneed madaxa waxay ku soo laabatay qaybtii balse ay u hagaajiso gaarigeedii cuntada si aan loo maleeyo inaysan waxba u dhicin gabar ayaa u timaaday waxayna ka codsatay in astaanka ugu horeeya tareenka lagu joojiyo Mihsaayn ayaa isku dayday bal inay gabadhaani wareysato balse shaqaalihii tareenka ayaa dhageysanayay warkooda kadib Mihsaayn ayaa aadaysa qolkeedii qaybta nasashada
قدها ركاب كاب باسين جريس كاسي وحاكمي دها لماني دوان إسي سو قور سدي وحينا ترينكو كو عركينين أضي أه أو كنتنجر أه وإنو أغادين إنن كني أو يهي برفوسر كودا لنا عاكلا إنن تي برو كذا قبتي أيا وحي تكتي مرايا دمسخوشا سلما فيلان أسي وحان لأركين أيا وحاو بلابي إنو وچيكي دي يقور تي دي اسكو دوبا يدو ولي بقنا ما وچيكي دي اسكو دوباي أو إنن تي حالكي كودا ميستري وحيير كدب قبدا سي صاحيب تي دي أيا وحي بلو دي إني بار isku sameeyso iyada weydiinay sarakaabka kale balse ma jiro hal qof oo garanaya halka ay gabadhaasi aaday trainkiina waxa uu si dhaqsaa u istaagay booschejada koowaad rakaab kale ayaana trainka soo fuulay miisuna waxay aragtay inantii yareed oo kaligeedii ka dagtay trainka waliba waxay martay wada dhamaanteedii wada ceeriyaamah iyadoo ka tagtay farshaxankeeda miisuna ayaana waxay bilowday inay soo daba gasho laakiinse inantaas yar ceeriyaamo badan ayaa qarisay waxayna markay trainka soo firisay ku aragtay qof weeg sida qaab dhismeedka abeed oo kale isla markiiba waxa uu yeeray asxaabteedii oo u sheegay inuu tareenka dhaqaaqi rabo markii dhinaca daaqada eegteen kuma aysan arkin odaygii abeed uu eekaa arinkaasi aad bay ugu jaawareertay oo ay dib ugu soo laabatay tareenka jaan waxa uu ogaaday in muusun aysan caadi ahayn wuxuuna ka dalbaday inay fiican tahay muusun waxay u sheegtay inay tareenkan ay ka shaqaysan tahay halka isna uu ku tilmaamay inuu arinkaasi yahay mal aqwaalkeeda waxayna laamisiin aabeheedii uu ka mid ahaa kirishbooyadii tareenkaasi shilka ku galay dhowr sano ka hor jeen ayaana markaasi isna daah qaaday inuu garanayo iyada aabeheed miisun ayaana waxay la wadaagtay dareenkeedii kadib markuu aabeheedii shilkaasi ku dhintay taasi waa sababta ay u timid tareenkani si maalinka dhalashadeedii ay u xusuusato aabeheed jeenna waa uu qalbi qaboojiyey isagoo ku yiri aabahaagii waxa uu ahaa oday geesi ahaa dhinaca kale haweenay saaxiibkeedii uu qalbiga ka jabiyey ayaa waxay sigaar ku dhex cabbay isaa musqusha wax yar kadib nalkii qolka musqusha ay ku jirtay ayaa ku dameeyey isla markaasi mugdigaasi waxay ku aragtay wax aad looga naxo halka dhinaca kalena professorkii waxa uu la sheekaysanayay ardaygiisa waxa uuna ardaygaas uu professorkiisa uu tusinayaa xaaskiisa jaan iyo muusun oo meesha iskaga soo tagay ayaa waxa uu soo uray qiiq sigaar markaasi waxay isku dayeen inay hubiyaan gudaha markay soo galeenba waxay ku arkeen meedka haweenaydani aad bay aragtidaani ogan ahayn chan isla markii waxa uu la xiriiray xarunta bileyska waxa uuna u sheegay wax kasta oo ka dhex dhacay musqusha bileyska ayaa waxa uu u sheegay in qof ka mid ah rakaabka uusan ka degin ayna ku sugayaan astaanka xiga waxaana lagu amray inaysan rakaabka goobta ka bixin ilaa inta laga soo helayo dilaaga isla markii waxaa soo galay asxaabtii gudaha rakaabka ku jiray si ay sawir uga qaataan maydka waxaana lagu amray inay ka baxaan qolka maydka kadib miisun ayaa dib ugu soo laabatay tareenka tareenkana waxaa uga dhex muuqday dadkii shilkii tareenku dhintay sanada ka hor isla markii iyadoo baqsan ayay bilowday inay qaybtaasi ka baxdo miisuna arrinkaasi aad bay uga baqday oo ay la wadaagtay waxay tareenkani ku aragtay shaqaalaha kale shaqaaluhuna waa ay la yaaban yihiin muusuna waxaa markaas u sawiranaya mal awaalkii hore jaan ayaa markaasi u yimaaday si uu ugu qalbi qaboojiyo waxa uuna u sheegay in habeenka uu shilkaasi dhacayay in tareenkan ay wax qarsoon ay ku jireen khaasatan loo malaynayo inay ku jireen jiniyada dhinaca kale professorkii oo ka soo laabtay musqusha ayaa waxa uu ku soo laabtay fadhigiisi waxa uuna waayay qoraaladiisa waxa uuna arkay in qoraalkiisii lagu soo dhex gubay musqusha laakiinse waa uu badbaadin kari waayay dhammaan qormadiisiina halkii ayaa lagu gubay dhinaca kale miisun waxay wax kasta ay la wadaagtaa dhakhtarka dhimirka dhakhtarkaasna waxay ku tiri inantani waxay sawiranaysa maaha wax caadiya ee waa ruux horay u dhimatay kadib waxay aadayaan musqusha si ay u soo ogaadaan mar kale meydka haweeneydaasi waqti xaadirkaasi naag magaceedii la yidhaahdo hi ayaa waxaa aragnaa iyadoo sigaar ku dhex cabbaysa tareenka iyada iyo walaalkeeda weliba wiilku waxa uu gabadha keer uu xusuusinayaa sida ay uga soo badbaadeen shilkii tareen ee hore labadani waa labo walaalo oo goobjoog ka ahaa maalinka ay dhimanaysay hooyadood dhinaca kale gabadhii dhakhtarada ahayd ayaa waxay helaysaa buug fadhigeedii yaal waxay halkaasi ku aragtay sawiro waa ayna aqoonsatay in qoyskani ay ka mid yihiin qoyskii horey ugu dhintay tareenka halka dhinaca kale sawirqaadii waxa uu arkay in tareenku uu yahay mid faaruq ah balse tareenkii faaruq ahaa markuu kaamirada isticmaalo ayuu ku arkayaa dadkii horey u dhintay argagaxaasi markii dambe qof ayaa soo hor istaagay oo halkii madaxa wax kaga dhuftay halkii ayuuna ku suuxay halka dhinaca kalena miihu waxay dhakhtaradii u doontay biyo fadhigeediina waa ay ka weyday inkastoo ay raadisay waxay aragtay buuggii ay hadda gabadhaasi akhrinaysay markay sawirada aragtay jaan ayay dib ugu soo laabatay oo ka dalbatay inuu u sheego waxa rasmiga ee tareenkani ka dhex dhacay isagu waxa uu sheegay
sheegay dadkii maalinkaasi tareenka ku dhintay ruuxaantoodii ayaa waxay ku dhiximilantay tareenkan chaana waxa uu sheegay inuu si toos ugu arkay waxa uu isku dayay inuu ka bedelo mowduuca wixii markaas shilkaasi tareenka dambeeyay chaan waligiisii mar dambe ma uu san rabin inuu dib u xusuusto wixii la soo dhaafay meesan waxay si adag ugu sheegtay inay qasab tahay in la joojiyo tareenka maadaama inantii dhaqtarada dhanka maskaxda ahayd ay hadda maqan tahay si kastaba chaan arrinkaasi waa uu diidan yahay maadaama ay ku dhow yihiin astaanka xiga halkaasi oo ay biliisku ku sugayaan meehuna waxay bilowday raadin inta gabadhaasi si lama filaan ah waxay u aragtay iyada oo jiifta kuraasta hoosteeda waqtigaasi meel nambar ah ayay haysay dhiig badan ayaana ka daadanayay waxaana la inoo sheegayaa in gabadhaan aysan cid kale dilin balse ay dishay hii ilbiriqsiya kadibna hii ayaa soo gashay waxaana ka dambeeyay walaalkeeda miisaan waxay isku dayday inay goobta ka cararto balse hii ayaa qabatay si lama filaan ah si maqas ayay garabka uga dhufatay oo ay ku dhacday dhulka wax yar kadibna shaqaalihii waxay ogaadeen in tareenku uu dhaafay astaanka waayo labadii ayaa waxay dileen dhammaan shaqaalihii qaybta kontaroolka oo ay la wareegeen dhammaan tareenka rakaabkiina sidoo kale waa argagixin markii arkeen in tareenku uu dhaafay xarunta saldhigga dhammaan ciidamada biliiskiina waxay bilaabeen inay soo bursadaan qolyaha isteeshinada waxay garwaaqsadeen in tareenkani uu dhowaan ku dhici doono tareen kale meeson markii ay soo baraarugtay waxay aragtay aabbaheedii aabbaheedii ayaana waxa uu macasalaameeyey gabadhiisa markuu aabbihii goobta ka baxayna isla markiiba waa uu libqamay isla mar ahaanta kooxdii rakaabka ayaa waxay heleen meedka wiilkii sawirqaadaha ahaa oo dhulka yaal baqdin darteedna meeshii ayay ka carareen nalalkiina waxay bilaabeen in dhammaantoodii ay jajabaan dhammaan rakaabkii waa ay isu soo wahajadeen ruuxaantii ayaana hadda ismuujisay meeso iyo jaanna waxay markaasi garwaaqsadeen in xalka keliya ay tahay in tareenkani loo kaxeeyo goobtii uu shilkii hore ka dhacay inkasta waddadaasi la xiray sannadihii ugu dambeeyey balse waa ay go'aansadeen inay si khasaba ku maraan waddadaasi intay u socdeen qolka kontaroolka gacan ayaa si lama filaan u qabatay lugta miisaan jinni ayaana goobtii wada dhiigaheed ka soo baxay oo bilaabay inuu u guurguurto dhinacaaya miisaan balse miisaan waa ay ka soo carartay iyadoo maqayska ay haysatay cududeedii kaga dhufatay inantii kontaroolka fadhiiday eehii waxayna ugu hanjabtay ina hii ay duli doonto haddii ay joojin weeyaan tareenka si kastabaatihii walaalkeedii oo ka xog badan ayaa goobta yimaaday hii ayaana miisaan u muujisay cududii ay horey uga gubatay maalinkii uu dhacayay shilka miisaan ayaana hadda u caddaysay in idinku aysan ahayn dadkii maalinkaasi ka badbaaday shilkaasi balse idinka waxaa idin soo aaday naftii ka soo baxday dadkii ku dhidhintay maalinkaasi dabka waxaa la inoo muujinayaa muuqaalka labadii walaalo ahaa weliba maalinkii uu shilku dhacayay labadaani waxay ahaayeen caruurtii ku dhintay shilkaasi sannado ka hor aray jahwareer kadib jinni ayaa waxa uu bilaabay inuu madaxa ka garaaco miisaan isagoo ku jibinayay dhammaan muraayaddii albaabka iyadii dhiig badan ayaa ka daatay daqiiqada kadibna miisaan aabbaheedii oo dhintay ayaa u soo galay qolka kontaroolka waxa uuna tareenkii ka leexiyey waddada isagoo ka badbaadinaya inay isku dhacaan labada tareen arrinkaasi labadii walaalaha aad bay uga murugoodeen waxayna noqonayaan caruur aad u yaryaar aabbi ayaa gacanta waxa uu qabtay miisaan waxa uuna ka cudur daartay in waqti dheer ay ku qaadanayso inuu guriga uu dib ugu soo laabto waqti xaadirkan ayaa la inoo sheegayaa dhowr rakaab ayaa tareenka ka badbaaday halka badankoodna ay dhinteen waxaana la inoo sheegayaa in miishayn ay sidoo kale ka mid ahayd dadkii tareenkaasi ku dhintay balse ilaa haddee ruuxaanteedii ayaa joogta waayo waxaa israacay iyada ruuxaanteedii iyo sidoo kale ruuxaanta aabbaheed tareenkii wuu istaagay inta yar ee rakaabka ee badbaaday iyagoo wareersan ayayna ka degeen goobtu waxay isku rogtay habeennimadkii xigay mar kale tareenka ayaa waxa uu yimaaday saldhiggiisa waxaana aragnaa muuqaalka ugu dambeeya laba lamaane oo fuulaya tareenka miisun ayaa gadaashoodii ka soo socota iyadoo kaamiraduhu aysan qabanayn waxayna taa bidhaaminaysaa in iyaduna ay hadda ka mid noqotay ruuxaanada tareenkani cabsida iyo sidoo kale dhibaatada rakaabkan loo geysanayana weligii ma dhammaanayso muuqaalka ugu dambeeyana tareenka ayaa socodkiisii dib u bilaabay halkani waa hoyga maser ducaysane waxaan jeclaystay inaad ku raaxaysatay muuqaalkani maanta insha allah ka ilaaw inaad muuqaalka laag saartid kuna soo biirtid bartayda youtube iyo bartayda facebook ee maser ducaysane